taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka wadani ee deegaanada Baki iyo Ruqi ayaa soo bandhigay maalintoodii lixaad cududooda taageere ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka wadani halkaasoo ay kala qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga oo ay hoggaaminayaan xildhibaan Abibakar Goodo oo kamid golaha wakiilada Soomaaliland iyo waliba Ibraahim Jimca oo ah qurbajo ku heelan sida uu xisbiga wadani u hoggaamin lahaa talada dalka Soomaaliland taageerayaashan oo dhammaantoodba ka go'anta isla markaasina ku midaysan isbeddel siyaasadeed ayaa waxay ruxayeen astaanta xisbiga wadani iyagoona ku dhawaaqayay ereyo ay ku soo dhaweynayaan xisbiga wadani ugu horeyn waftigani oo gaaray degmada Baki ayaa waxaa halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday xisbiga waxayna u dhacday sida tan waxaa murashixiinta ay xisbiga kulmiye ka sharaxan waa dadkaad ololaha u dirsateen maxaad ugu sheegi weydeen sida loo ololeystay dadka loo soo jiitay maxaad ugu sheegi weydeen ma waxaad ku tidhaahdeen guryaha sibiin soo mariya qaadanaya nin walba kaarkiisa ha ilaashado dhammaan waxaan ku leahay taageerayaasha nin walba kaarkiisa ha ilaashado ma waxaad aynoo ballana maalinta hadlinta xisbiga wadani naxa guureysta ka wadani manihin Baki siyaasadeeda waxay noo dooranay xildhibaan Abibakar xildhibaanka Soomaaynu dooran isaga isagu kulmiyo korkii hore inooma keeni maatana wadani buu inoo keenay kulmiyo uu dhacay Baki mise dhagax baa la dhigay waxaan ku quraynaa iska rogo waan iska daadinaynaa annagu waxaan nii ballan qaadaynaa dariiqa isku xidha degmada Baki iyo magaalada Boorama iyo dariiqa isku xidha degmada Dira iyo degmada Baki labadaa dariiq bayna nin samayn doono maanta inamadiinnii kuwii aad doorateen sahankii ay arkeen wixii ay soo ogaadeen weeyaan horta waxay idiin warramayaan sidoo kale degmadani Baki waxaa halkaasi hadalla ka kala jeediyey mas-uuliyiintii ka socday xisbiga iyo sidoo kale qaar ka mid a waftigii ka yimid qurbaha intaasi kadib waftigu wuxuu u kacatimay dhanka iyo degmada Ruqi halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyeen taageerayaashii isla markaasina hadalla kala duwan ka jeediyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi Ruqi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday xisbiga wadani iyagoona uga mahad celiyey taageerayaashan isugu soo baxay si ay u muujiyaan codkooga iyo cududooda taageere ay la garab joogaan xisbiga wadani xisbigu ma tartamane waxaanu tartamanaa isbeddel inuu yimaadaanu tartamanaa isbeddelkaasoo dalka wax weyn tari doono weeyaan dibad iyo maal dibad iyo dacba maal gashade weysada u bilaysanaa xisbiga wadani kolgaysaata isbeddel soo maanu nahay ninki xeebta intuu tagay dhul baan ku lahay dhulka inaan raaci karnaa ninka khariidada soo mariya iskuulka diraad baan ma ayaa raaci karnaa guushiina waxay nooga hadhay guushii waxay nooga hadhay shan cisbo marka maanta laga reebo annagu taanu nimid oo ahaydeen guusha idinla dhalinno dabadeedna idinla dalbaadagno shan cishaa ka hadhay waxaa la bedelaynaa Ruqi oo biyaheedu durdurayaan oo biyo la'aan dadka qaarkood u haraadayaan iyo qardhiilo intan u jirta iyo deegaanada ku wareysan oo biyo la'aan u dhimayso ceelo loo qaadan ku bedelaynaa wadani ballanqaad badan buu sameeyey halkana waa ka sheegnay horaan uga sheegnay inaan isbeddel sameyno oo xisbigu sameeyo oo wax ka qabto nolosha dadka iyo dan yarta oo ka qabto xag caafimaad xag beero xag waxbarasho haddaan raacno kulmiye iska daa wuxuu qabtay waxa uu weydiiyey guryihii ingiriisku nooga tagay makaasaan dooranaa Baki buu weydiiyey makaasaan dooranaa Ruqi buu weydiiyey wax hadhay ma jiro dadku kaliya ka saara hadda kadib u hadhay waa Cabsalaan Saaha Bulsha TV magaalada Boorama.